بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ارتدى شرفت لك سو دواد سمود كولج اون لاين ان شاء الله باذن الله الكريم. وحد قطعنا متى حوار التاسع، حوار كيني سقالات علي وحدة. السلام عليكم عمار وعمار، وعليكم السلام. هرين صارك ماي كلمة دهن واحد، السلام عليكم حريسي نحريس كركاها، وعليكم السلام اذن انا سوكل نحريس كركاها. marka salaamu waa nabadgelyo. assalaamu calaykum korkaaga nabadgelyo haato. markaa naxariisna usoo gelisa marka kelita, laakiin marka raacdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuna ka si wanaagsan taana wadan kartaa, waa naxariis nabadgelyo korkaaga haato. assalaamu waa nabadgelyo keliya, markay salaamu tahayna waa nabadgelyo. calaykum korkaaga haato, wacalaykum assalaam ana sidoo kale nabadgelyo korkaaga haato. aliyu cali wuxuu leeyahy haadihi suurata usratii, tani waa suur waa sawirkii usratii qoyskayga, kani waa sawirad sawirkii qoyskayga. camaar wuxuu ihi maasha allah ilaahay baa mahadskaya, man hada kani waayo, yacnii dee sawirkiibuu markaa sheegsheegayaa u leeyahy kan waayo. caliy wuxuu ihi hada kani waalidii waa waalidkay, yacni waa abahay cadnaan cadnaan, wahuwa muhandisun isagu waa injineer. camaar wuxuu ihi waman haadihi, oo kana tana waa tuma. cali cali wuxuu ihi haadihi tani waalidatii waa hooyaday, waalidatii waa waalidatii dhashay, yani waxaa looga jeeda waa hooyaday. saciidata saciido, wahiya tabiibati iyaduna waa dhakhtarad. camaar wuxuu ihi waman haadihi, oo kana waa kuwa waayo sawirkiibuu markaa dee taataabanaya. caliy cali wuxuu ihi haada akhii, kana waa walaalka ciise ciise, wahuwa daalibun isagu arday. caliy cali wuxuu ihi haadihi ukhtii, tana waa walaashay cayblata cayblo, وهي أيضا معلمتي ومعلمت. وهذا كان جدي وي وهذه تنا جدتي ويدي. عمار وحده ما شاء الله إلهي بام هذا دان سكال إلهي بام هذا دان سكال. مركا حوار كان يروح كوشي بيا صور ير وفاملي كوكو ولا تشرو أو مركا ميت با وحكا ويد ويدين أيو وصور كي ليه كان واب مكان يوايو سيدا دوكا تواب لحي أيو كوشي بيا وحي لمدا أين عشرة كوكو baranayna xiwaarku. markaa adiguna xiwaar kaloo sidan oo kale aad samayn kartaa, halkaa dee sawirka unbaad wax kale ku bedelan kartaa. waa adigu wada sheekaysay sidaad u samayn lahayd, inbuu tusaale kaga yahay. maanta halkaas inugu joogi doonaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.